bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal kusoo dhawaada warka africa cable tv xaruntiisa dhexe jowhar insha allah anigoo cabdiraxmaan xuseen cumar wadani ayaa warka idinla socosiin doonaa qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya haddii eebaweyn uu qaraali noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland injineer cabdixakiin xaaji cabdullaahi cumar camey oo maanta gaaray degmada qardho ee xarunta gobolka karkaar ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya xasan cali keere oo maanta daah furay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya ciidanka dowladda soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qaybo ka mid ah gobollada dalka soomaaliya ku dhawaad 70 arday oo wax ka barata iskuulka imaamu shaafici ee degmada jowhar oo loo diiday in ay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya agaasimaha guud laanta socdaalka iyo jinsadaha dowladda soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda sweden u fadhiya soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali keere oo shacabka ku nool gobolka banaadir ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga gobolka banaadir oo diyaar garowga bisha barakeysan ee ramadaan oo laga dareemayo qaybo ka mid ah gobollada dalka soomaaliya iyo caalamka intiisa kale qodobadaas iyo wixii ku soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan saaxiibyaal ee u diyaar garowga warka Africa Cable TV.